الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما هذا سبحانه وتعالى إلهي بكريه ما هذا سبحانه وتعالى. waxaan maanta halkan aanu shir ku qaadanay fadhigii fulinta ee ahaa weekly ahaa waxaan jecelahay in la wadaagno dadka shacabka reer Soomaaliland arrimahan soo socda waxa weeye marka horeysa waa ogtiin doraad waxa soo baxay baaq ay soo saareen wadamada aan wada shaqaynta leenahay ee bulshada caalamka 12 ambassador amba diblomaasi ayaa arinta ku laaway madaxweynaha afarta cisho hadhay way la soo hadleen baaqay soo saareen waan la qabnay waan soo dhaweynayna وصار شيء يعني مدحوينا waxaan leenahay doorasho madaxweyne oo la isla ogol yahay oo ku fadhida waqtigii ay soo saareen commissionku oo lagu heshiis yahay inaad qabataan ka arabna waxaan leenahay madaxweynaha ma sheegayo dhibaatooyinka dalka gaarsiiyay waa laga warhayaa laakiin waxaan leeyahay waan nasteexanaya maanta dalkeenu xaalad u xumaraya aan wali ina soo maray maanta dalkeena shacbigeena baylah way maanta dalkeena waxa ku soo socda hanjabaado cadow oo inoo soo bu'ayaan iyo ku nool khilaafka dhexdeena dalkeena wuxuu ka dagaalamay oo u burburay maxamed siyaad bare oo yiri tayada soconaysay ta dalku iyo umad socon mayso waxaan leeyahay inaynu isku soo baxno buugi maxamed siyaad bare inuu ka dagaalamay inuu isku isticmaalo danteena ma dalkeena 30 sano oo madeena biyo ma siino tacliin ma siino waxbarasho caafimaad ma siino waxa maanta dalkeena raad loo dhimanayo aynu xitaa cudurka qahaya aan soo sheegi kari weynay ee sheegtay Ethiopia jigjiga inoo soo sheegtay maanta tamar dawladnimo halkaas inuu ka marayna weynaga biyo حنبه ويني يجي ديبله يدامكي 10 مليون ها بقولي 60 مليون وينك كبيلا فحن قبل ده بيو اي عاصمه غارسين كلوين waxaan leeyahay madaxweynaha 13 bisha waqtigaagii uu dhamaaday sharciyeed idna sharci daro dalkan kuma joog jirto madaxweyne kuma sheegan karto mowqafkeygii aan hore u sheegnay labada xusbi halkii buu taagan yahay 13 bisha wixii ka dambeeya dad siman bay nahay saddex gudoomiye oo saddex xusbi gudoomiyaal ayaa nahay waxaan jecelahay inaynu dalka badbaadino wada jir ku badbaadino diiniyada dalka soo saarno soo celino ka saarno khalkhalka dalka waxaan soo dhaweynaynaa shacbigii qiimo lahaa ee gobolada ay wasiirteen wadani sida mugtale u soo wareeji taageeradaas waxay ku tusisaa inaanay dawladda hadda joogta waqtiga gabaabs yahay aanay taqahaysan waxa madaxweynaha aan leeyahay waxa ku sharaf leh inaad tartanka nala geshid calafka ka qaadid waxaan suurta galeen dadka ka diisid diyaar baan nahay anagu inaan dalka dejino horena waanu diyaar baan intaas tanaasul baan sameeyay maanta waxa la isku haynaa tanaasul waa sharciga ilaali
sharci baa tiray sharci ajamiisa ma jamid ilaalin soortamaan arag laakiin waxaan ku leeyahay gacantaada yani taariikhdu gelin in Soomaaliland ku burburto taasaan ku leeyahay waxaan ka jecelahay inaan abiil u diro ciidamada qaranka waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha reer Soomaaliland in weligood goob laga adkaan taariikhan siyaasadda muranka siyaasadeed yaanu idin soo dhaxgelin dalka yaa ilaalinaysan dalka uma ilaalinaysan madaxweynaha markaa taagani waa waajib in saaran ummadeyna ayaan cadowga ka ilaalina waliba waxaan dheernahay ciidamada nabadaynu nahay dhulka nabadgelyada idinka haya waan ogahay sida wala macaamishaan hadday maanta aan ictiraaf leenahay waxa ka qayb gal lahaydeen biiskiimanka iyo anta akhlaaqdiina iyo wanaagiina ayaa soo bixi lahaa waxaan leeyahay markaa murankaygu yaanu waxba idinku yeelan saameyn yaa leenahay waxaan aad iyo aad uga xunahay gudoomiyihii guurtida waa ninkii maanta dalka kala saari lahaa waa ninkii maanta lagu baxsan lahaa daahan iyo xil ahaanba sharcigii uu madaxweynuhu sheegtay yidhi uu sharcigan ku joogaa ee maxkamaddu ay qaraarka soo saartay ee loo sharciyey doorasho toosa oo la keen lahaa oo loo gudbiyey ayuu saxaarad ku soo riday markii la damcay lagu soo celiyana wixii ordo cagaha badda soo geliya maana cagaha daba la soo geliyaa maana dabaashaba horta halka waxa leeyahay odaygaas taariikhdiisa horena waa sheegay waa la socdaa maantana Soomaaliland gaarsiiyay halkii laga doonayay oo xilkiisa ahaa uu gabay aad iyo aad baan uga xumahay odaygaas waliba magacaabistiisana aan gacan ku lahaa waxa weeye ragii ilaahay cimriga jannada ka wareey cigaal iyo ragii la shaqeynay markay sharcigan soo saareen saddexda xusbi waxa laga shidaal qaatay 68 asxaabtii la sameeyay ee reerkeed waxa la sameeyay baa la igu yiri 68 xusbi oo reer ah waxa laga soo qaatay sharcigan Nigeria wadanka Afrika oo dadka badan saddex xusbi oo rasmi ah oo soo baxay ayaa la doonayay inay saa ku waaraan ummaddu hadday saddex xusbi ku heshiin weydo dee qaran ku heshiin maysan markay saddex xusbi soo baxeen waa la kala diray commissionkii diiwaangelinta saddexaas la yiri inay rasmi ahaadaan kulmiyaa bedelay maalintii la bedelayay oo madaxweynaha Siiraayo fadhigii labada gole uu ka sheegay Muuse waa is ag fadhin waxaan Muuse maanta ayuu ururada fasaxaya wixii ugu kuma dhaco habeen hore wada joogno kuma jirta ajanda markii uu sheegay Siiraayo Muuse wadnaha istaagay Muuse wax Allah wuxuu nabca markuu mucaaradka ahaa ayaa hadda la macaanaaday maantana wuu xatiib inuu soo celiyay 68 12 9 urur iyo saddexdii hore 12 jilib oo kala dooranaya adduunka waxaan ka dhicin doorasho toosa ururadu waxay u baratamaan baarlamaan madaxweyne iyo deegaan ina cali waraabo meel ka furtay iyo musabix jilibkoodu ma footeynaya ma jilibaa jiba ka badan dalka wax aan suurtagal ahayn inaad kilaa waan sameeyana qalad weyn baad ilaahay ka soo celiya qaladka subhanahu wa ta'ala marka waxaan leeyahay xanuunkana ilaahay naga qaado subhanahu wa ta'ala ilaahay qulubkeena isku soo wareejiyo wassalaamu calaykum صاحب معك كوداي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كفري
واو اسبوع كيسو في عايز صاحبي. waad ka heshay sooma ما شاء الله. صح ما عادش بسيط. waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya ما masha شاء الله. intaan halkan fadhino صح. in shaha cabayno wada la isticmaali kartaa والله ما صدقت. ka waran caadadii ma ka baad هذه حبل مثل. هذه ما شاء الله. ما صدقت صح. waxa doonto ku daawo أي.